gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka saaxil saacad cilmi guuleed oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xafiiska guud ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada berbera ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro furitaanka ururada siyaasadda iyo waliba dardargelinta xisbiga kulmiye ee xilligani sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu ka hadlay mudaharaadada ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradku isagoona sheegay inaan ahayn suuragal xilligan in mudaharaad ka qabsoomo gobolada dalka كلي وحل وجرا حلي سياسات أو دورشون لا في لين يسوع نقصوا فوليهين هل كوا حندون هي إن أنا جو قدومي حسب كل مياه قبل كساحل وحري فهنا عن كبحية قبل كساحل إن قبل كساحل وقبل حضارات ودت كتشوجات دت حضاريهين ودت شقيستا أو أنا كم مشغولين فدي كدري هذا ودت أد oo ah dadka horeeya ee intelligentiga ah marka dadka gobolka saaxil waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aa waqti walba noola shaqeynaysaan xisbiga kulmiye iyo xukuumadda iyo qaranka jamhuuriyadda Somaliland dhammaan abnigeeda iyo ilaalintiisa iyo horumarkiisa sida uga shaqeynaysaan taana waan idinku mahad celinaynaa waan idinku habaleynaynaa halka ka sii wadana waanu leenahay bariyahan dambe waxa aad inoogu badan xisbiyada mucaaradka ahaa oo mar walba ka hadlaya in mudaharaad dalka la geliyo oo mudaharaad ku baaqaya mudaharaad xilligan aynu joogno dadkeena kuma haboona waxaanay ugu haboonayn sabab loo mudaharaadaba ma taalo maxaa yeelay sharci baynu leenahay dastuur sharcigeena iyo dastuurkeena iyo qawaaninta ay u ogol yihiin oo ay xukuumadda iyo madaxweynuhu hogaaminayaan ay ogol yihiin oo ay mar walba ugu baaqayaan in lagu dhaqmo oo cid walba ku dhaqanto oo xitiraamto ayaa waajib ah mudaharaadku dhibtu leeyahayna waa la garanayaa maalinkii hore ee sharci darrada ay lagu mudaharaaday waxa la ogaa dadkii ku dhaawacmay iyo dhibaatooyinkii soo gaaray maanta dadka leh oo waliba sahla aha dhaawacay ahaa oo aan dhimasho alxamdulillaah ilaahay waxba gaarsiinay maanta waxaan leenahay mudaharaad dib iyo dhibaato keeni kara waxaan shacabka jamhuuriyadda Somaliland gaar ahaan gobolka saaxil aan ugu baaqaynaa inaanay mudaharaad aan wax alla wax ku sababaya jirin oo sababaysnayn oo sharci ahayn inaanay cidina u soo bixin cidina u dhaganuglaan cidina u dhagtaagin ee qarankeena iyo nabadgeliyada aynu ilaashano dekursiga waxa lagu yimaada doorasha lagu yimaada isriix iyo iscay iyo orod kala midna lagu ma yimaada tartan baa lagu yimaada tartankuna tii xilligeeda ha gaadho xisbiga kulmiye kalsooni wuxuu ku qabaa xilli wal oo doorasha timaado inuu tartamo haddii aan gobolka saaxil u soo noqdo gobolka saaxil doorashooyinkii ka dhacay imika waxa jirtay oo ugu horeysay doorashadii labada kun iyo labiyo tobanka ee ururada waxa tartamayay toddoba urur baa tartamayay oo ku tartamay gobolka saaxil taageerayaasha uu gobolka saaxil ku leeyahay xisbiga kulmiye markaan ka hadlo wuxuu xisbiga kulmiye ku guuleystay 9 kursi buu ku guuleystay halka 6 xisbiye kalena 12 xisbi 12 kursi ku guuleysteen golaha deegaanka oo koob iyo 20 ahaa marka ka hadlo doorashadii 17kii madaxtooyada ee 3 xisbi tartamayeen xisbiga kulmiye wuxuu gobolka saaxil oo helay 6,000 baa ka codeeyay dheeraad 7,000 iyo dheeraad buu ku ayuu ku guuleystay halku labada xisbiye kale in ka yar ay maxay dhigay kooda guuleysteen tirada oo xisbiga kulmiye helay doorashadii koob iyo 20kii ayaa timi ee baarlamaanka iyo labada gole isa saaran iyo golaha deegaanka xisbiga kulmiye wuxuu ku guuleystay golaha deegaanka 6 kursi halka ka ahaayeen 13 kursi golaha deegaanka labada xisbiye kalena waxay heleen تضرب كرسي بيهله وكلا برد ويقولي بشيء جنيين هذانا معارضكم إلى محارة ضيق والله ذكرت بشيء جنيين إني دم حدا يكستين قبل كساحل هل كسوق تجنا هل كدورها برلمان كا قالوا وكيل رئيس سوماليلاند جمهورية السوماليلاند وحسب كلمية كوجوليستي أبر كرسي هل كلا بضع حسبية كلنا أي كوجوليستين لح كرسي ثانا واحد سنتين هذا يفرق قول هاي قبل كساحل ومحان الأحضاء دتك بالشدة كل نول وعدد حسبك كلمية تابع سن أو تاجر سن أو أوت كله قيمها ومحان هذا حسب يقول هي حكومة كلمية إيجار سيسين الجرمية مركا لو جدبو قبل كساحل يهرو مركا وأنت حسبك كلمية شوقي وجاري إلى نحن مهد علينا أنا أقول حكوش لي وقت جا جودي دي كابين كي قبل كساحل هل كمالت التاجين هي إيه هل كمالتي تاجنا أبيك الفقت هي مشاريعك كقصومي الحمد لله على كل حال شد كبربراء إيه سكحراء هالجيسة ما أنت مركب صومرتو حلوك لسعون شو ليدا شو الساعة ما أنت لو حلوك لسعون الساعة دي يبقى إني صبريش oo dadkeena iyo nafaheena iyo maalkeena sanad walba qaadi jiray oo intaas oo khasaare ay inaga geysan jiray ayaa maanta laga warwaray yahay oo hawliyari iyo miyad wanaag lagu soo maray xilli alla xilliga doontana aad ku soo maraysaa oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo dekedeeni oo maanta dekada caalamka la tartamaysa in badan ka horeysa airportka aad ogtihiin horumarka ka jira gobolka waa horumar aad u horeeya dadka reer saaxilna ay og yihiin أبالله أي أبوها يان حسبك كل مية أو كي كجرب تاجين هنا مدحوينها كمريد السوماليلاند وذن موسى بيحي عبدي يمدحوينها كحجان كيس عبد الرحمن سيلعي إيو حول وذن هذا دولة حسبك كل مية حنولنا هاي حنبليو كوش عقبتين ومدن لإلا بكريم أنا لو أنا إذا كجرب تاجين هاي بالشديننا وإذا كجرب تاجين تهاي geesta kale gudoomiye sacad cilmi guuleed oo wax laga weydiiyay guri magaalada berbera maalmihii u dambeeyay hadalhayntiisu badnayd oo hore ugu kureysnaa xisbiga kulmiye hase yeeshee dhawaan urur siyaasadeedka ka ah uu kureystay kadibna dib looga qaaday oo xisbiga kulmiye dib u kureystay ayaa arrintaasi iyadana uu faahfaahin ka bixiyay guriga haddii aad weydiisay waan arkayay guriga berbera bulshada in la soo dhigayay xisbiga kulmiye xafiisyadiisa u gaarka ah muu ahayn gurigaas xafiisyada yada gaarka noo amu ahayn laakiin waxa jiray rag masuuliyeena oo golihii deegaanka ah ee ku tartamay oo xafiisyada guriga gaar u lahaa gurigii uu u lahaa ee u rinjiisna ee uu qalabka u oolaa oo dadka qaarkii amar la'aan ku galeen isagoo aan la ogeysiin isagoo oo rinjigii hore laga bedelayo oo la buufinayana uu arkay la ogaaday bacdeen dembigu ka galay guriga ون لولا صون نقضي سيدي هرنا لوجو بدلي قف كنا استقعد ده هنتي جيسة حق له ويقدمي حتى واحد قال إن نكى هنتي لا يقول يسكلها لا حرو فكانت معلوم عليك يسينو نكى هنتي لا أنا أقول إن لا حرو وما يستو محايا لي قولي عد كلا مسؤول كأهي قف كقولي أوكريسنا قلب كأو الله أي هنتي لا مركاكا تسيف قف كهنتي لا يقول قبل وريك راوي شلته لكن waxaa guriga cid masuulka ka ah ee lacagta bixisay oo kareysan yahay iban ka aaminsan inay waqtiga masuulka tahay way dadka siyaasadda ay ka bilaabay ururadi waa tan lafay ee xisbiga kulmiye gaar ahaan gobolka saaxil waxaad moodaa in aan wax dhaqdhaqaaq oo ay iska difaacayaan ama ay ku kasbanayaan kalsoonidii shacabka aanay samaynin oo dushooda habeen walba lagu tirinayo tabacaydii sabab yasinow anaga xisbiga kulmiye hadaanu nahay waa xisbi facweyn oo in badan soo shaqeynayay oo in badan jiray waa xisbiga ku suntan xisbiga mujaahidiinta ama aabayaasha Soomaaliland xisbi warwaraya oo urur ka warwaraya ma aha iyo xisbi tartan ka warwaraya xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu u tartamo dadkiisana kalsooni tiyaaru aanu qabnay mid ka sii weyn baan ku qabnaa maanta haddii shalay 50% aanu heleynay maanta 90% iyo 80% aanu heleynaa ka aaminsanay xogayaha gobolka Saaxil ee xisbiga kulmiye maxamed nuur oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyay guud ahaan taageerayaasha xisbiga kulmiye ee gobolka Saaxil alxamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuulillah in hadalada intii badnayd in gudoomiyaha dhameeyay laakiin aanu jeedno raacinay mahadnaqa xisbiga ayaan ka hadlayaa xisbiga dadka soo saara wadadka miye magaalada jooga day magaalada tay aday tuulayeen dadku waa dhaga raacay horta aad waxaan ugu mahadnaqayaa qof kasta oo xisbiga kulmiye ka tirsan minbar ila galbeed gaar ahaan gobolka Saaxil iyo tuulooyinkiisa inta miyiga joogta inta magaalada joogta aad baan ugu mahadnaqayaa waayo waa dadka xisbiga ku dhinta soo saarana inta markan ka imaado in magaalada Berberi waa magaalad dad nabad jecel oo shaqaysta oo khalkhalka iyo dhibaatada aan midna shaqaysanay midna aan shaqaysan in badan maxay haytay aduu yahay xisbi facweyn oo daaweyn in badan horta waanu gaabsanayna waanu hadallada qaar waanu ka gaabsanayna laakiin imika wixii ka dambeeya sida loo hadlayno hadla doona hadii la hayra sida loo jawaabayna waanu jawaabi doonaa maxamed abdullaahi soo fariistay STAR TV berbera hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 eber 8 gees ama xidig 2 eber 2 gees isticmaal shirkadda ugu ballaaran geyga Somaliland